Soomaali wanaagsan saaxiibyal meel ka soo joogtaan u diyaar garoob ay daacadeena subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena YouTube ka sirta wararka waa maalmo ahada taariikhdu ay ku beegantahay 28 November sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn ee wararkeena waxaa qayb ka noqon doona abaabul ciidan oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo dib u soo celinta ciidankii badbaado qaran xaaladda Muqdisho abaabulka ciidan ee caasimadda ka soconaya iyo qorshaha mucaaradka ay wadaan qalqal xoog leh dhanka amniga ka jira midowga musharaxiinta oo shaaca ka qaaday qorshe culus ay wadaan iyo iyagoo qaadacay doorashada hadda socota waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa beeshii labaad oo shaacisay inay iskaga baxday maamulka galmudug kadib beesha waceysla oo shalay iskaga baxday waa tuma beesha labaad ayna maanta iskaga baxday kamid ahaanshaha galmudug midowga musharaxiinta oo maraya mar kale iyo tijaabo culus iyo abaabulka ciidan ay wadaan ra-iisul wasaare Robles wuxuu digniin adag ka soo saaray boobka doorashada maxaa ka soo kordhay kulamo ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa xaaladda galmudug oo aada u sii xumaanay sidoo kale xiisad culus oo weli ka taagan magaalada Boosaaso iyo Abiy Axmed oo hanjabaad culus mar kale u diray kooxda TPLF qodobadani kuwa kale muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa idaacaddeenna qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena subscribe noo gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena saaxiibyal soo dhawaada mar kale aan ku bilaabayso abaabul ciidan oo xoog leh ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday iyadoo la rabo in dib loo soo celiyo ciidankii badbaado qaran ee farmaajo ka hortagay muddo kororsigii farmaajo u damacsanaa xog weyn channelkeena sirta wararka ayaa sheegay in abaabul ciidan uu ka bilowday magaalada Muqdisho oo la rabo in dib loogu soo celiyo ciidankii mucaaradka ee badbaado qaran kuwaasoo diiday muddo kororsigii farmaajo inkastoo ay xubnaha mucaaradka ay wadaan abaabulkan haddana waxaa la sheegay in loogu magacdiray badbaado 2 oo ah ciidamo la rabo in marka caasimada ay soo galaan inkastoo la kala diray xubnihii ugu muhiimsanaa ee kacdoonka bishii Abriil ee sanadkan Jarnal Cabdiraxmaan Tuurier ayaa la sheegay inuu hoggaaminayo ciidanka badbaado qaran ee hadda abaabulka ka wada magaalada Muqdisho kulan ka dhacay Muqdisho shalay oo dhexmaray agaasimiyo hore hay'adda NISA Cabdiraxmaan Tuurier iyo Professor Jawaari ayaa ka walaalin xaaladda doorasho boobka xoogan ee kuraasada loo geystay iyo abaabul Durbaay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ay rabaan inay ku difaacaan kuraasta la boobay ila ku dhudhow Tuurier ayaa sheegay inay socdaan abaabul ciidan oo la doonayso in laga horimaado damaca ku dhisan boobka iyo burburka bilaa Soomaaliya ee doorashada Soomaaliya kacdoonka muddo kororsiga ee dowladda waxaa la diiday 7 bil koor oo Muqdisho ay soo galeen ciidamadan kuwaasoo farmaajo u rabay muddo kororsi dadban waxaase hadda muuqata in marka la rabo in aaga mirnaayo ay soo gaaraan ciidamada abaabul xoog leh la wada waxaa la sheegay abaabulka qaarkood xitaa uu door weyn ku leeyahay Cabdullaahi Maxamed Nuur oo wasiirka amniga Jarnaal Sheikh Yuusuf Maxamed Siyaad in dhacde sidoo kale Jarnaal Saadiq John oo ayaa qayb ka xubnaha abaabulka xoogga leh wada xubno badan ayaa qayb ka dadka abaabulka wada oo uu ku jiro taliyihii hore NISA Cabdiraxmaan Tuurier waxaa isweydiin mudan saraakiisha militariga awood ma u yeelan karaan in mar kale shabeelaha dhexe ay hor isagaan ciidanka badbaado qaran oo halkaasi ku sugan inay ka soo baxaan war ayaa sheegay in abaabul xoog leh uu ka soconayo shabeelaha dhexe oo la rabay ciidamada halkaas dhan laga soo saaro lana keenay magaalada Muqdisho gaadiid dagaal iyo hub ayaa caasimada laga diyaariyay waxaana sare u kacay hubkii caasimada abaabulkan waxaa la sheegay in si qarsoodi ah u wadan xubnaha mucaaradka si la mid ah waxaa wada xubno badan oo ayna ka soo horjeeda habka u socdaan baabka doorasho dhinaca kale midowga musharaxiinta ayaa ina toos u qaadacay natiijooyinka doorashada Soomaaliya ayagoo sheegay inay ku dhaqaaqi doonaan qorshooda kale xiga golaha midowga musharaxiinta ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin baabka socda ee doorashada dalka iyagoo doorashada deegaanada qaarkoodna ku qeexay kuwa awood sheegasha iyo kuwa la mirna habaabiye oo la rabo in doorashada la dhaco golaha ayaa qoraalkan ku xaqiijiyay inay jiraan kulmo u socda ilaa ay afar maalin ayagoo go'aan ka gaari doona waxyaabaha socda sidoo kale waxay shaaca ka qaaday inay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha ururada bulshada rayidka culimada iyo beesha caalamka kadibna ay ku dhaqaaqi doonaan talaabada xigta oo mid military ah golaha midowga musharaxiinta waxa uu maalmahanba u lahaa kulmo dhexdooda ah kuwaas oo iska wareegsanaya xaaladda baabka doorashada waxaa go'aan ku gaaray in kulan la yeesho ra-iisul wasaaraha kadibna ay la kulmaan qaybaha bulshada rayidka beesha caalamka ayaa lagu yiray bayaanka golaha sidoo kale golaha qoraalkan wuxuu ku sheegay in xasiloonida dalka ay guud ahaanba ay tahay mid muhiim ah marka loo eego baabka doorashada hadda socda ay keeni karto xaalad ka daran
قوله وحو مرك لعدينا يا إنو سن أقبل الدورين باب دورشو ديگان ندا قاركود إن لغب بلابو باب كا قاوين الدورشو دا أو تكوشيه شدا وحا يتاكوبا لغو تنتي هبراعي دي دورشو دا حاليس إن قلين كرا حاسلو ندا دل كا جيريتان كا دولي نمدا يا لغو جيرو قرال كا كسو باحي ميدو غم شرحين تا وغو دنباين بيان كا قولا وحا لغو شاگين قولوه أي سي ودي دونان كل مود دا وحينا شاگين إن أي سي حبان أو جيه دونان هنان كا يكو وجايان دورشو دا باب كا كودي سن إيه kasocta gobolada Soomaaliya golaha midiga musharaxiinta ayaa u muuqanaya kuba hadda kasoo horjeeda baabka doorasho ila xogagaal ayaa sheegay in goluhu ay isku raaceen in awood military marka la tijaabiyo hadii kulamada ay la qaadan doonaan ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhinacyada kale aysan wax natiijah kasoo bixin baashii labaad ayaa galmudug iskaga baxday hore waxa galmudug iskaga baxay beesha waceysleh beesha labaad ayaa ina shaacisay in gudahanba iskaga baxeen galmudug waa garadka beesha mariixaan oo kasoo horjeeda boobka kursigii kursigooda lagu sameeyay hob ever konton iyo afar ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada dhuuso maraayb waxa ay sheegeen in laga boobay laba kursi oo ay beesha mariixaan ay leedahay waxana boobkaas lagu eedeeyay madaxweynaha farmaajo kursiga koowaad waxa loo boobay cabshakuur cali mire oo shalay doorashadiisa lagu qabtay magaalada dhuuso maraayb waxayna shaaca ka qaadeen in cabshakuur cali mire uusan u sii qalmin kamid ahaanshaha baarlamaanka beesha mariixaanna isku raacsanta in la bedelo wax garaadka oo saxaafadda dhuuso maraayb kula hadlay ayaa sheegay in beesha mariixaan markan ay ka baxday galmudug aysan ka simid ahaan doonin sida ay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka arrintani ka hadlay shalay waxaan idiin baahinay beesha waceysle abgaal ayna sidan oo kale ay sheegeen in iskaga baxeen oo aysan rabin kamid ahaanshaha maamulka galmudug maadaama boob xoog le lagula kacay kuraasooda beesha labaad ayay noqotay beesha mariixaan oo ayna shaacisay inay iskaga baxday sababta ugu weyn waxay ku qeexeen boobka cabshakuur cali mire oo kursigiisa oo sanadkan la rabin laf kale isla beesha mariixaana in la siiyo sidoo kale waa kursigii kale aqalka sare ina loo boobay waa beesha labaad oo ka gudooda in iskaga baxyeen galmudug kadib boobka kuraasta beesha mariixaan iyo waceysle waxayna sheegeen in boobka loo boobay fahad yaasiin fari iyo cabshakuur cali mire ay keentay in go-aan wada jir ay qaataan haddaba waxaan idin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya boobka lagu sameeyey iyo go-aanka ay qaateen oo ay iskaga baxayaan ka mid ahaanshaha galmudug bismillahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasal allahu wasalam calaa sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam wa anigoo ah xildhibaan cabdixafiid sacdi jaamac waxaan rabaa inaan shir jaraa'id halkan aan kaga hadlo shirkaas jaraa'id oo ku saabsan kursiga konton iyo afar oo saakay runtii lagu boobay magaalada dhusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka kursigan ka soo jeeda baan u caddeeyo kursigaas dadkii ergada ahaa iyo odayaashii dhaqanka ee beelaha kursigaas iska lahaaba waxay diyaar ku ahaayeen magaalada dhusamareeb iyagoo ka yimid caabudwaaq ergadii iyo odayaashii oo jooga ayaa saakay ayaa waxaa la sameeyey waxaa loo maamulay sidii aad wada arkayseen dad ka yimid maxaan ku raahdaa meelo kale laga soo aruushay iyo askar iyo dadka meelo kale laga keenay ayaa oo ilaa tiradoodu lixdan ay tahay ayaa meesha lagu aruuriyey lixdan qof oo aan qof ka mid ah uusan ku jirin afartii bilood oo kursigaas iska lahayd ayaa meesha fariisatay sidaa darteed waa sababta anigu aan oga haray oo aan oga qayb gelin walow aan ogahay in shirqool meesha laga sameeyey oo qof ka mid ah dadkii baadida ahaa oo meeshaas lagu soo aruushay uu magacayga saxay si loo yiraahdo meeluhu ka agdhowaa waa la ogyahay ma tegin kama qayb gelin uma dhowaanin waxaana keenaya sababta waxa weeye ergadii afarta beelood oo magaalada dhusamareeb joogta ayaa la xaraystay dad koonfur laga keenay oo diyaaradda soo saaray oo sadameeye ah iyo soddon halkan laga arooshay oo la isku daray sidaa darteed kursigaasi ma aha kursigii konton iyo afar ee beelaha afarta ah ee uu ka dhexeeyey ay doorteen waxaa kale oo aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka musharaxiinta mareexaan ama beesha sare oo kursigan ma ahana saddexda kale in ninkii askar iyo dad af duuban oo indhaha laga xiray oo koofiyada loo soo geliyey oo afka laga duubay guri loogu hayo dhuusamareeb ku yaalla oo u diyaara boqol qof ah
oo noocii kii saakayo kale ahna ha yimaado ha booba wixiisa ninkii kalowna caabud waa aad tala caabud waa taalla balanbal taalla dhabba taalla deegaanka beesha sida taalla waa ka tashanaynaa maxaa yeelay annagu power sharing bank ayaan galmudug ka nahay galmudugti annagu aan garbaha ka taagnayn aan dhisaynay aan difaacaynay af iyo adinba aan ku difaacaynay ayaa waxaan samaynaysaa madaxdeedii iyo maamulkeedii weeye waxaasaan samaynayaa geel ayaa la talaa bini aadamka lama qasbo lamana tori karo power sharing iyo wax qayb ayaan dad beela wax isku darsadaan ahayn marka ma dhici karto dadkii annagu aan dooranay oo halkan aan u dhiibanay oo aan garbaha kaga tagnayn oo ku caawinaynay maamulkoodii iyo taladooda in inta diyaarad iyo mataqaanaa dad guryo lagu xirxiro oo telefoonada laga aruusho oo aan dadkii ahayn ergada ahaa oo beelaha ahaa in la yidhaahdo ma aragtay doorta qofkan marka musharaxiinta beesha sade ama beesha mareexaan ninkii sidaasoo kale aan wax loogu boobayn oo inta loo diyaariyo dad guri loogu diyaariyo imow la dhahaynow nin ha isku soo lugeyn meeshaan meeshaan doorasho ma taallo wax yaalla oo doorasho xitaa u eg ma taallo annagaa samaynaynaa mid ka qurxoon waa isdooranaynaa dowladdu waa dadka ma aha nin guri ku jiray nin xafiis fadhiyo kursi isku warwareejinaya ma aha dowladda la sheegayo waa dadka weeye dadkuna qofka ay rabaan bay dooranayaan cadaaladii iyo doorashada aan dhuusamareeb u soo raadinayna waa weyne sidaa darteed dadku ayagaa dooranaya qofkay rabaan qofkaas aana xildhibaan ah caabud waa qabanu ka dhacayaa shir weyn oo beesha mareexaan ku tashato waxaan halkan baaq uga dirayaa ugaaska beesha sade iyo golaha guurtida beesha sade waa arkaysaan waxa dadka lagu samaynayo waa arkaysaan dadkii ergada ahaa oo beelaha ahaa oo dadku qaybta u lahaa iyo odayaashii dhaqanka oo taagan in dad afka loo soo duubay oo diyaar la soo saaray iyo askar inta lasoo dharka laga soo bedelay lagu soo xareeyo saakayto waxaasaa meeshay ka dhacay kagama sii mid ahaan karna galmudug dhaqanka noocaasa waxaan nahay dad beel ah oo deegaan weyn deggan oo power sharing galmudug ka ah ugaas iyo guurtida beesha sadeba waxaan codsanaynaa inaan tashanno sidoo kale waxaan baaqaas u dirayaa oon la hadlaya oo talada ku darayaa musharaxiinta hadda usoo socda saddex kursi waxaan leeyahay ka jooga meeshaan caabud waqaan u bedelanno gogasheenni aan caabud waq tagno dadka qurba joogta aqoon-yahanka kuwa canshuurta bixiyo ganacsatada ah ugaaska beesha sade golaha guurtida beesha sade iyo wax garadko dhan ayay farrintaanu ku socotaa waxa kale oo aan ku darayaa waxay tahay runtii waxaa wax lala yaabo ah qofku waxaa la rabaa xataa wixii inuu loo ekaysiiyo wax doorasho in loo ekaysiiyaa la rabaa aniga anoo maqan oo aan tegin oo ogaaday xalaydii hore inaan meeshaas doorasho ka soo socon ayaa waxaa la sameeyey sidaad arkayseen oo la yidhi cabdixafiid sacdi jaamac hal cood buu hela hal cood qofkii kontonka askarta iyo dadka kale ku xaraysta meesha hadduu kalsooni qabo dadkaas ma keeneen maantayto dadka beesha sade iyo dadkii kursiga lahaa hadduu ku kalsoon yahay ayagoo nadiifa ku tartami lahaa markaas aan la tartami lahaa ani dadka beesha sade waxaan leeyahay waa ka tashanaynaa waxaanina qof kastay ku dhacayaan keligay ma aha cid kastaa waxaanu kale ku dhacayaan waxaan ku soo gabagabaynayaa khiyaamada dhacaysa waxa weeye waxaa lagu sameeyey kursiga kontan iyo afar beesha mareexaan afartan qof oo ka mid a afartii jifo oo kursiga wadaagaysay waa la maqnaysiiyey waa laga saaray meesha intii kale oo nadiifa xitaa laguma tartamine afartankii waxaa lagu soo bedelay dad aan ahayn dadkii kursiga lahaa marka waxaas doorasho ma aha mana u eka doorasho annagu waxaan hadalkayga ku adkaynayaa ugaaska golaha guurtida ganacsatada aqoon-yahanka qurbajoogta doorasho noocaas ah wax ku yimidna madaxweyne ma noqonayo wax noocaas ku yimid madaxweyne ma noqonayo arrintan waa ballaarinaynaa mareexaan tala u taalla gogol baa caawud aq fidsan marka ugu horreyso aan tagay gogosha anaa fidinaya ugaaska beesha sade iyo anigoo ka codsanaya inuu arrimaha noocaasa unsa fiirsan waxaa sidaa loo gelaya waa dadkaagii waxaa sidaa loo gelaya waa annagii shalayta ka shaqaynaynay horumarka iyo nabadda galmudug iyo wadajirka galmudug mana noo muuqato wax lagu sii habsaamo oo galmudug loo sii agfadhiyo galmudug waxay noqotay meel kambayn ah bas oo danka laga lahayn 11 beelood oo soomaaliyeed oo galmudug jooga waa ay dayacan yihiin sida muuqata waa ay dayacan yihiin hoggaan xalaal ah oo karti leh oo hufan oo cadaalada u baahan yihiin mana lahaya hadda taas sida ay ku timaado wixii saakay oo kale ka dhacay hoolka shirka ee hoolka doorashada wixii ka dhacay ama ku dhici doona kuwa dambe soo socda waa inaan la sugin oo laga hortago waana mahadsantiin.